هذه قفقة سكودا يا كلين ودعوت قد بستو أم باو تجا حرمها بوليس كله وبيو قرتو أكله إن أمس هذا محكمة دو أكله ديت قفقة كالية هو أكله أم بقرصار كو أكله من مشرين حيرلالين أم با كاليال أم با هذه حرمها بوليس ك تلاه توبري إن قفقة سدو دعوت يسوي ديبل نهاية كعويان أم با إن قرال كا قفقة سكوبينيو سمح حكا لو يلا تلاقو تلاقله أدون ماتسنتين agaas mistiyo bedel karnaa waaqa xaqiiqada ay yaal bulshadeena ee saameynta taban ku leh dadka dhibban deemxeeto la caqabadaha kala duwan qabay baahiyaha gaarka sinaanta xuquuqaha aasaasiga loo dhowro iyo cadaalad iyo fursadaha bulshada dhexyaala qayb kasto qaybaha bulshada kamid fursadaha dhexyaala inay heli karaan si fudud u heli karaan ayaa waxa weyn ujeedka ugu weyn ee siyaasadda tahay marka waxa weyn hadii inta la helo dhamaan qaybaha bulshada marka waxa noo soo baxday in accessibility ga dalkeenu aad u hooseeyo oo aan loogu beddelin maxay dadka naafada waxa jira research kale oo ay sameeyeen macallimiin ka tirsan kulliyada ee jaamacadda Hargeysa especially kulliyada statistics iyo kulliyada kale jaamacadu oo lagu eegay waxa la yiraahdo bal waxa la yiraahdo shilalka baabuurta saameynta ay bulshada ku leeyihiin waxa la ogaaday 105% in dhimashada saameyn ku leeyihiin 115% ay keenaan baahiyo gaar ah markii neegno marka aad bay noogu farabadan yihiin marka inaynu bal researchada iyo xayabaha la midka aan nasiib badino insha Allah dadari doona hadii la yiraahdo siyaasada naafada qaranka waa siyaasad aad iyo aad muhiim ugu ah marka laga hadlayo arrimaha dadka naafada ah waxaanu eegi doonaa oo laga doodi doonaa siyaasada naafada iyo muhiimadda ay u leedahay dadka naafada ah waxa kale oo aanu eegi doonaa ujeedooyinka siyaasada naafada laga leeyahay iyo sida ay siyaasada naafada ay qaranku ay u caawin doonto inay dadka naafada ah helaan adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah kolka in barnaamijkeenu waa intaa ujeedadiisuna waa taa waxaan doonayaa inuu kelmadda furitaanka inoo yidhaahdo agaasimaha dalada furinta agaasimaha furinta ee SNDF waxaan la soconaa maanta ma jiraan institutionskeena dawladda dad seen la wajiyo interpreter ah oo qofka maqalka naafada ka u turjuma imika waxaan la soconaa haddii la shaqaaleysiiyo dadka maqalka naafada ka isma fahmi karaan xafiisadii kale marka daas waa aan uga dadaalno oo siyaasadaasi iyo bilkaasiba ay ka caawinayaan dadkaas inay helaan dad u turjuma way anaga taa ka duuleynaa imika cabdullaahi baynu sheegi doonaa agaasimaha waaxda horumarinta naafada wasaaradda arrimaha bulshada in la tababaro dhammaan hay'adaha dawladda oo dhan dad seen language-ka bartay si isku fahmi karaan waxaan la soconaa masaajideenu maanta dadka yacni inuu ka shaqeynay arrimahooda inteeda maanta halkaa fadhida ee ka socota dibaarmilo kala duwan dhammaanta waxaan doonaa noqono disability ambassadors dad dadka disability-ga u dooda iminka waxaa jirta dadka maqalka naafada ka qudbada jimcaha wax alle wax la akhrinaya kalama socda wax laga faatixada wax la akhriya ma garanayaan meeldhow xafiiska waxa igu bidayna maqalka naafada ka waxaan qoraal baan isku wareysanay waxaan weydiiyey faatixada maqalka fadhiya maxaa la akhriyaa maxaa la akhriyaa marka la fadhiyo tusaale ahaan sujuudo kale ataxiyaadki maxaa la akhriyaa rukuucda maxaa la akhriyaa yacni wuxuu igu urisay dadku kale isku tukada baan u tukada simbili waxa sameeya actionkay sameeya marka taasoo kale waxaan ku dadaalnay oo wasaaradda diinta iyo qaafta balan fiican u ka haysanaa oon kala hadalnay in masaajidda qudbada jimcaha loo turjumo oo iminka magaalada booramo kale waa magaalada dhafka soomaaliya lagu badan yahay sidoo kale qudbada jimcahana waxa loo turjumaa dadkaasi inay adeeg heli karaan sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba bulshadeena kala oran qayb lama aha oo waxa jirta attitudinal barriers ha fikirka dadkeenu inay aamisi dadku maxay qaban karaan daas waa imika shirkadaheennu haddii qof shaqaale aad ku tiraaba qofka disability-ga inuu shaqaaleysii waxa markiiba ka horkeenaya qofkuna muxuu qaban karaa laakiin qofku isagoo arga naafa ka ah ayuu brain machine heli karaa qofku isagoo maqalka naafa ka ah ayuu seen lagu jeedi karaa qof u tujima qofku isagoo physically impaired uu heli karaa wheelchair-ki tusaale ahaan qof wata waxa ku soo koobi lahaa maanta waxay ku saabsan tahay doodaasi sida xaggaaba ku xusan inaynu ka doodno boolasigaasi muxuu xaq u siiyay dadka naafada inuu wada garan karno isla garanno iyo sidoo kale siyaasadda waxa la sameeyay 2012-kii oo wasaaradda waxa sameysay arrimaha bulshada maxaa ka hirgalay exactly and sidoo kalena inaynu idinka laftirkiin wixii su'aalana weydiin kartaana aadna weydiisaan sidoo kalena aynu isku xidhanno oo qof naafa ah tusaale ahaan dad aragtaan oo tusaale caawimo baahan aad nagu soo xidhi kartaan markaa shirku saasi inuu ugu furan yahay dood badan baynu geli doonaa insha allah
ان بنليسيس كنا يجي سكين بردونا ان شاء الله وحرجين ندوطا ماتين كصوب حضو هاوش ديسبيلو تجرو هول عبادة انت ما انت نهالك فردا هيون يون ضد ولا عليه ان او تصالحان هو هاي باهي كارقبة ان وضع عورينو شركنا وينو فري هاي ادو المسجد وحنا كقيب قلي دونو ان اغاسيمها هورمرينتا واحد نافدا وزاراده شقد ياريمها برشدا عبد الله احمد رابي ان اغاسيمها غود دلدا نافدا قرنكا جمهوريه الصوماليا سكري احمد محمد ان اغاسيمها واحد ان عبشوينكا اي هيومن رايت حقوق الانسان الصومالي لان ان عبد العزيز او اه لكترال ام معالي جامعادها كسودا يو ان انيغو اه ان داديها برمامجكينا ان قلبنا اكسن دودنا نعيش إن شاء الله بدقيلة دونا قيمت كوباد بسؤال وحين سمعت دونا روح كستا بانالستيكا كاترسن وحاو هل منت إن كي يركسو كوبي دونا بل إنه باك جرون كيس إيوز أغون تيس إنه كسو كوبو إن شاء الله مركا وحن كوبي لابي دونا سكريه أدو مهيم باسي محمد حمد إيسا ما قعي هو سكريه محمد هدان سكين بروح أنا يقع سماء في نوت دراد النافذة هير قرن دقريدي وحن كبحي تعادة هرقيسي إيكوناميكس ستير سنقور and degree master tayda waxa ku diyaariyay diploma economics walla university ku tala deegaanka maxaarada shan sano ka hor sidoo kale waxaan ahay macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka and dhigana economics ka iyo course ka disability ka iyo social inclusion ka and admin medicine bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad u mahadsan yihiin dhamaan qaban qaabiyasha barnaamijkan qurux badan leh iyo ka soo qayb galayaashuba and aniga waxa la yiraahdaa abd al-aziz usmaan ali waxa ku magac dheer ah abd al-aziz geed waxaan hayaa anigu social worker master degree waxa ku diyaariyay social work jaamacadda Armas University sidoo kale maamulka iyo maareynta mashruucyada ayaa ku diyaariyay degree-gi labaad ama master-teeni jaamacadda Armas Islaamnas ee shan sano u dambeeyay waxaan ku guda jiray inaan ka shaqeeyo arimaha bulshada bulshada qaybaha kala duwan iyo waliba qaybta qaybaha nugul ee waxaan in badan ku guda jiray inaan wax u dhahno ama wax ka dhahno qaybaha nugul ee bulshada markaa intaas oo kooban insha Allah taala kaga baxaya bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin magacaygu waxa uu yahay abdullahi axmed raabi een hadda waxaan hayaa gaasimaha waaxda horumarinta naafada wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska een waxaan ka baxay CSI-da 2013 iyo degree ku diyaariyay waxaan ka soo shaqeeyay waaxda maamulka ayaan ka noqday agaasime mar labaadkii waxaan maamulka waxaan ka noqday agaasime waaxda shaqada oo ah waaxda wasaaradda ayada ugu ballaaran mar saddexaadkii imika waxaan joogaa waaxda disability-ga aad iyo aad baan u mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alaykum galab wanaagsan een degree-gaygu waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa 15 sanadood ka hor 2010 mulaatiim kaara ka wada weynay 2010 kii baan ka baxay een kulliyadda Hargeysa degree-gi looga LLB markii dambe waxaan diyaar leadership ka South Africa jaamacad la yiraahdo waxaan tan ka helay scholarship in Oxford University Said Business School la yiraahdo isagana leadership ka in waxaan ahay magacaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciiga ee commissionka xuquuqda insaanka qaranka meelo badan oo soo marayo na way jiraan lawyerada iyo waxaas 15 sano ugu dambeeyay 15 sano ugu dambeeyay waxaan ka shaqeynay xuquuqda insaanka iyo tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta een aad bay mahadsanid dhamaan ka soo qayb galayaashu way noo sheegay ruux kastaba nasiifigiisa iyo background wanaagsan magacaygu mar labaad waa Maxamed Cabdi Ciise jaamacadda Hargeysa ayaa ka baxay oo kulliyad markii koobaad degreegaygii statistics and management raaqiyaan oo ahayn tiimkii waqtiga ku wada jiray een masterteyd waxa ku qaatay dalka Uganda laba master baan diyaariyay master of statistics iyo ka qad ka diyaariyay jaamacadda KU iyo master of international relations oo ka diyaariyay jaamacadda qaan Stanford University sidoo kale in ka badan 10 sanadood baan u shaqeynayay civil society arimaha inclusion ayaan ayaa ka soo shaqeeyay daladaha ugu waaweyn ee dalkeena SNDF agaasi baan ka soo noqday dalada Soomaaliyo admin aan HR manager baan ka soo noqday hadda waxaan ku jiraa civil society ka maamulka bulshada waan u shaqeeyaayo laba daladood baan imika ku jiraa boardkooga waxaan anahay hormuudka kulliyada statistics ee jaamacadda Hargeysa barasho wanaagsan een hadii aan iska bilowno time ka oo aad ino haya kulli su'aalo kooban baan weydiin doonaa waxaan ka codsan lahayn panelistigu maadaama oo time ku inahayo inay soo kooban su'aashooda insha Allah een min laba daqiiqo ay ku soo kooban insha Allah hadii la yiraahdo su'aasha koobaad intaana su'aasha koobaad u tagin waxaan doonayaa in overview guud
hal minute ah ka bixiyo siyaasadani siyaasada guud ee naafada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa la sameeyay 2013kii ayaa golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliya ansixiyeen waxa sameeyay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska oo gacan ka helaysa arrimaha bulshada iyo ururada dalad guud ee ururada naafada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland muddo dhowr iyo toban sanadood oo ay ka sameysan tahay lama ansixin markii la sameeyayna shalafka ayaa lagu riday caqabado fara badan oo haysta awgeed hadda waxaynu u baahanahay siyaasadani hadii aan isku dultahay horta siyaasadu wax kale ma aha waa hab bulsho lagu dhaqo ama dowlad arrimaha taagan ayaa waxa loo yaqaanaa siyaasad baa la yiraahdaa siyaasadani waxay ka hadlaysaa sidee baa loo horumarinayaa dadka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland statistically markaan isku taagno dadka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland walow aan census laga qaadin surveyna laga qaadin population-keena globally markaynu eegino 515 bulshadu markay meel ku nooshahay ayaaba lagu sheegaa inay naafatay 500 ruuxba 15 ka mid ah ayaa la yiraahdaa dadkaasi waa naafo waterkoobkii u dambeeyay adduunka laga sameeyay inaguna waa weynu ka sii badanahay marka la eegayo caqabado fara badan baa dalkeena ka jira haday dagaal noqoto haday noqoto waxa la yiraahdo miinooyinkii dalka ka dhaceen dagaaladu ka tageen haday noqoto waxa la yiraahdo arrimahan iyo kalaame change iyo xeebahan keenay xanuunada inagu soo badanaya waxyaabo fara badan baa keenaysa inay saraw sii kaco marka siyaasadani ayaynu u baahanahay maanta in mar labaad la dhaqan geliyo lana furiyo su'aasha koobaad waxaan weydiin lahaa sakriye su'aashanina waxa weeyaan waa maxay caqabadaha marka koobad haysta dadka naafada ay ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland ee la rabo siyaasadani inay meesha ka saarto dhibaatooyinkaas oo afar caqabadood baa ugu muhiimsan caqabada koowaad waxa weeyaan waa environmental challenge environmental challenge waxa ka wadnaa deegaanka inuu caqabad ku yahay dadka naafada imika tusaale ahaan iskuuladeena oo dhan male yacni ilmaha disability meel ka geli karo ama ilmaha baaya gaar ka qaba imika maalmo dhoweyd waxaan kormeer ku tagnay iskuulada aan maraynay most of them ama inta ugu badani mala meelaha kaabadaha loo yaqaan raamiska ilmu isagoo wheelchair-kiisa wato uu ka gaari karo suuliyadeena uma habeyno hab ilmaha disability-ga u dhigan karo imika wadamada inta badan aragnay Ethiopia, Tanzania iyo kale Kenya iyo kale wadamadaas iyo Uganda oo kale waa wadamada dadka qofka baahiya gaar ka qaba simple xubin uu ka maqantay laakiin qofkaas caqabad badan la kulmin laakiin inaga dhamaan hadii qofku toori maanta taga tusaale ahaan wax laga yaabaa wasiirku xagga sare u fuulaya agaasimi wax laga xafiiskiisa waa xagga sare qof mala muxuu ahaayey yacni lifti ama muxuu ahaayey wiish ku fuuli karo qofka baahiya gaar ka qaba sidoo kale caqabadaha labaad ee dadka naafada haysta waxa ka mid ah baahiya gaar ka qaba communication challenge oo dadkaasi maanta ma jiraan xiriir ciinka cid la sameynaya way ku adagtay imika shalay toole waxaan ka qayb galay oo dugsiga faarax oo maanta ka daafurnay in intaasoo ardayo maqalka naafa ka maqalkoodu xadidan yahay in tusaale ahaan la sameeyo in arday kala dhiga karaan classmate meel dhuwe tagnay inay yar baa joogto 8 jir macallin baa wuxuu dhigaya waa 4 arday iyadu baqalkay naafa ka tahay macallinki wuxuu ku hadlayaa sign language ma garanay luqad suul dhabana ilmi yar wuxuu ku garaacaya maxad wuxuu ku shaqeyn weeyay ilmi yar wuxuu ku garaacaya tan su'aash maxad ugu jawaab maxad wuxuu soo qor weeyay marka waxaan ku dadaalay inaan imika tusaale ahaan iskuulka faarax oo maaro kale intaasoo arday lagu dhaxturo maqalka xadidan laakiin aan u soo kala tashanay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ku amaanayno in xisad walba soo istaago macallin turjumaya laakiin macallinkaasi ma fahamsana subject matter-ka haduu fiisiyaad soo raaduu physics dhigay tusaale ahaan wax laga yaabo physics ku dhubay qof subject matter-ka fahamsan haddana san language-ka fahamsan laakiin imika laba macallin baa turjuma labada macallin ba yaan takhasuskoodu ma kor waxaan subject matter-ka ku in subject matter-ka ay turjumayaan marka wax laga yaabo xadiimka atom laga hadlayo hadii laga hadlayo water hadii calcium laga hadlayo hadii sodium wax isku daray laga hadlayo wax laga yaabo qofka san language-ka ay inuu sheego saasu laakiin wax laga yaabo dhitay qofka inuu fahamsan karin marka daasoo in wasaaradda waxbarashada kala hadalnay in macallimiinta gaar loogu tababaro oo shalay inuu balan qaaday agaasimaha waaxda dheeritirka ee waaxda naafada wasaaradda waxbarashada in loo tababaro doono intaasoo macallin oo luqad basifiisigiis ama kimistiriga bartay haddana dadku u tujumaya caqabada saddexaad ee dadka baahiya gaar ka qaba haysta waxa ka mid ah attitudinal barriers ama caqabadaha xeerka fikirka imika bil dhawayd waxa ka qayb galay shaqooyin shaqo abuurka oo wasaaradda maal bishu soo diyaarisay December 19, 2023 oo Cabdulle Cirin naga soo qayb galay gaasmaha waaxda naafada iyo dadka maal bishu yani waxaan sameeyay in la eego tusaale ahaan employment inclusion ama dadka baahiya gaar ka qabi shaqaalaysiin si uga qayb qaataan dawladdu way ku maasan tahay labadii sanad sanadka marka laga reebo labadii sano hore dad badan bil soo geliyay midba 200 qof midba 200 qof in loo sameeyo shaqo laakiin shirkadaha private ku waxay aaminsan qofka naafada hadaan u shaqaalaysiino muxuu anaga noo qaban karaa marka daas waa fikirkaas uu qaldan yahay sidoo kale waxa jirta dadkeenu waxyaalaha yani ka fahamsan waxa kamida bil loo kiis ba dhacay qof wheelchair wata daabshir soo galay
dadkani waxa ay MC qofka wheelchair wata ee daabshiir soo gala inuu yahay qof tuugsanay qof oo qurbuu ka yimid gaarigiisa buu la soo dagay isagoo isbuudu galay daabshiir deedama ku sidoo akoonkii saaro ayay hooyo kamid hooyoyinka Soomaalida dadkani iska naxariis badan lacag bay soo saartay waxay tahay lacagta $100 si idi waxa ay MC qofka daabshiir soo galay inuu yahay qof tuugsanay marka daas way wali waxaan u aaminsanahay qofka naafaday ama qofka baahiyaha gaar ka qaba qof dhaqaaliisu nugul yahay wadamada horumaray dhaqaalooda fiican laakiin wadamada Afrika waxa la shantii qofba Afrika ee bufurti ku sugan ama ku fusugan faqrinimo ama saboolnimo hal qof oo kamid disability shantii qof ee bufurtiiba hal qof disability marka daas way taas soo hoosayso sidoo kale dadka baahiyaha gaar ka qaba waxa haysta institutional barriers ama caqabado la xiriira dhanka hay'adaha dawladda imika inaga waxa jira xeer article 81 article 41 iyo article 117 saddexda article ba waxay oranayaan qofku doonayo inuu noqdo baarlamaan isku sharaxo ama presidential candidate uu noqdo qofkaasi physically and mentally fit inuu yahay haddana waxa mentally fit waa sax oo qof maskaxdiisu ka jiran day umadu hoggaamin karo laakiin waxa physically fit waa discrimination tii waxaanu sameeyay tiraba afar consultation meeting ayaanu qabannay oo inaga laga soo qaybgalay gudiga arrimaha bulshada golaha wakiilada oo muxuu ahaay maalmada dhawada gudoomiyaha bulshada ee xafiiskooda noogu yaadeen oo nagu tagnay waxaan sidii caqabadaha meesha looga saari lahaa doorashadii hore 2012kii dad baa looga reebay inay yihiin qofkaasi disability uu yahay laakiin waxaan disability gu ma aha qofkii uu yahay xubin ka maqatay qofku waxaan isagoo wheelchair wato u tarin kara madaxweynayaasha Soomaaliya Mareykanka mid ka mid ah disability buu ahaa wheelchair ku shaqo tagay jir madaxweynaha Nigeria mid ka mid ah Soomaaliya disability ku soo shaqo tagay isagoo wheelchairkiisa wata inaga dib waxaan doonaa xeerka meesha laga saaro anagoo taa ka duuleena waxaan isku yeelnay dhamaan gar iyo qaarada guud ee qaranka Cabdiqaadir Jirdaan wareysanay waxaan markii constitution la sameeyay 1997 maxaa laga weeyay qofku inuu physically fit yahay xilliga waxaan soo qaadanay distoorkii Suudaan deedan waxaan u dhalkay Suudaan bil ku base kareen oo kamaynaan eegin ba qofku physically fit inay tahay discrimination tii anagu dhamaan gar iyo qaran isugu yeelnay buraya muwaarig baan la joogay guulo difaac baan u tagnay waxa interpretation ama attitude saxa in xeerka loo waayay marka waxa isku dayi doonaa inshaalla caqabadaha in soo sheegnay inagu inagu disability ambassadors in caqabadaha dadka gaarsiino anaguna aan isku dirna dalada naafahan xeerka in la ansixiyo deen disability bill kaasina uu dhigayo qofka naafada in golaha wasiirada xubin laga siiyo baarlamaanka kooto loogu xiro golaha deegaanka kooto loogu xiro si dadkaas ay u heli karaan qof u dooda maanta intii halka fadhiyay disability ahayn qofka disability ga ah ee tusaale ahaan kala xil dhibaana qofka disability ga wasiira iyo qofka disability agaasima ayaa u doodi kara qofka naafada marka daas waa anagu dalada naafahan muddo in joograabo ay koobantay qofka bari uu ka tagi karaa ayaa uu ka dalici karaa shaqo kale uga wareegi karaa intaan xilkaayna waxa ku dadaalnaa insha Allah bilkaana in la ansixiyo boolsiga in la dhaqangeliyo xeerarka dadka naafada discriminate garanayna ay meesha ka baxaan oo maalmaha qaar ay marka doono qof naafo wasiira qof naafo agaasima qof naafo commissioner iyo qof naafo salaan jaacad madax ka si dadku ugu dhiiradaan maalmaha dhawd waxa uu diinay iskuulada waxa lagu galaa tumajir ku yimaada ilmaha naafada tumajir wuxuu ugu imanayaa sababtoo ah hooyadu waxay aaminsan tahay ilmaha haddii wax barto halkee buu ku soo dadaali karaa maalkii buu tagi karaa marka daas way imka hooyadu shan caruur dhashay afar kamid isugu lix waxba yageysa ilmaha disability ga ana markay qadada u sii baxaysay quraac diyaaristay guriga kale ay tiso ay gacanta sii qabata marka daas way tumajir iskuulka ugu tagaan halka ka heshin jirin lagaga qoro marka caqabadahaas ugu muhiimsan inta kale wax sheegi doona insha Allah anada benelisiska kale ugu jooga iskashi ka qayb qaadanay oo maasinta laakiin in dhawayto oo imika 4 sano ama 3 sano ugu dambeeyay waxoogay baad moodaa in laga yara qabtay waxyaabihii ay tilmaamaysay siyaasadda maxaa kamid aha in sign language ka arimis wax laga qabto waxba ka fulay imika wasaaradu waxay gacanta ku haysaa difaacadii labaad oo konton qof ah oo tabarkii uu socdo tii horena maxamed axmed ciise agaasimaha xilliga ahaa SNDF ayaanu ka wada shaqeynay lixda qofan tabar u qabanay lixdankii qof qaar kood maanta waxay gacanta ku hayaan meelaha dadka maqalka naafada kamid ah oo ay kamid tahay Hargeysa Deaf Club oo maanta oo khamiisa saacadan imikaa inuu joogno hoolka Soonyo ayay ku kulmiyaan dadka maqalkooda xadidan yahay oo ku sheekaysta qaar waxba ay ku baraan ku halka maanta gacanta ku haya waa kuwii aanu ka soo saaray 2 sano ka hor aanu ku tababaray sign language imika waxa socda konton qof oo hay'adda UNDP la maalgelinayso oo sign language la baro
oo ka kala tirsan institutioniska dawladda iyo kuwa private-ka ah. Waxa laga yaabaa in qaliin jabintoodu noqoto bisha 10aad 4aad meelahaas muddo laba bilood ah ayaa la baray. Waxyaabaha kale wax laga qabtay waxa kamid ah xilligii madaxweyne Siilaanyo oo uu soo saaray digreeta madaxweyne oo ka hadlaysa dhismayaasha dalka khaasatan kuwa dawladda oo inay helaan accessibility dadka naafada ay geli karaan isticmaali karaan runtii hawsha waxa way ka qabsoomeen xilliga maalintaas Siilaanyo uu soo saaray warqada institutioniska ee dawladda iskaba taa kuwa private ka way yaraayeen inta raam lahe hadii jeer seeskeen dhulka uu ka yar kacsan yahay maadaama meesha inuu ka dhigin wax laga dhisay ay arad tahay waana dhagax yahay waxa ahayn dhulka la yara kala sareeyo marka dabcan ay noqonaysaa in kor loo yara qaado waxa dhici jirtay inaan geli karin qofka wheelchair-ka wata iskaba taa ka wheelchair-ka wato ka in yar ee socodkiisu uu yaraha kanaya ay ku adkayd laakiin maanta alxamdulillaah boqolkiiba waxaan qabaa 75 intaan ka hubo in accessibility-gaasi wax ka fuleen runtii yaanu noqonin sidii loo baahnaa oo marka accessibility-ga dhismaha laga hadlayo marka salaanka qofku uu fuulo ma haysto gelitaanka oo kaliya macaa salaanka waa inay helaan weli halkaa maynaan gaarin laakiin horta soo gelitaankii oo dabaqa hoose haday fooqiya tahay in qofkaasi adeegii uu u baahnaa uu ka qabsan karo waa la helaa meelaha qaarkood ha suuliyaasha ma wada isticmaali karo inagu ka caadigaaba in isticmaalaa laakiin qofka naafada ah wuxuu u baahan yahay inuu wheelchair-kiisa la galo albaabku ka furmo gudaha tago wheelchair-kiisa ka wareego falkii fadhiga ahayd ku fadhiisto iyo markuu ka kacayo uu meel uu qabsado helo qasabadeenna biyaha ee laga weysaystay xitaa ma usmaawli magulno ma gaarsiisna halkii loo baahnaa waxa kaloo ka mid ah waxyaabaha ka qabsoomay dhinaca shaqaalaynta taana maxamed axmed ciise iyo sakariye waa iga markhaati in wareegta madaxweyne ay taalo oo sanadkiiba tiro yay badnaaninba dad naafa laga shaqaalaysiiyo wasaaradaha dalka waxyaabaha kale ka fulay waxaa ka mid ah mobility device-ka in la qaybiyo alaab qalab naafo oo bil laaga annaga ka wasaarad ahaan waanu qaybinaa waxaa ka mid ah wheelchair-ka ka mid ah waxaa ka mid ah biraha socodka ka mid ah waxaa ka mid ah ushan ay isticmaalaan dadka dhoolayaasha intaasiba waa bilaash oo wasaaraddu bixisa marka yeelan laakiin marmar bay dhacdaa stock uu kala go'o taasina way dhacdaa waxa yana ka mid ah waxyaabaha wax laga qabtay oo la bilaabay weli yaan la helin ama yaan la gaarin bartii loo baahnaayo in loo ololeeyo dadka naafada ah inay ka helaan meelaha lagu go'aamiyo talada dalka oo si ka qaybgalkii siyaasadda inkastoo kuwa shuruucda dalkeenu xalibayso laakiin haddana goobaj badan baan isugu nimid tiimka SNDF iyo raaqiibo iga markhaati oo aan ugu ololeynay in dadka naafada ah ay ka qaybgalaan siyaasadda dalka insha Allah waa inuu gaari doona marka horta intaas iyo xilligi siyaasadda la sameeyay kadib ayay wax ka fuleen laakiin maynaan gaarin oo ma oran karo 100% siyaasadii waxba laga fuliyay taa ma oran karo maxaa hadaba keenay marka caqabadaha ku yimiyay in siyaasadu ay nooc u dhacdo oo haddana weli aan halkeedii aanay gaarin waxa kamid ah ugu horeyn horta siyaasaddan waxay la kulantay xilligii wasaaraddu ay bilowga ahayd wasaaradda la yiraahdo maanta wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waxay ka soo bilaabantay xilligii madaxweyne Zaahir Riyale ayaa aasaasay waxa lagu aasaasay marbuu adnaadan dhaqtar waxa ku xigtay Faadumo Suudi xilligaas dambeeyay waxa lagu la wareegay dalka madaxweyne Siilaanyo intii ka horeysay waxay ahaan jirtay wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada runtii si toos ah ugaan muuqanayaan hataa xafiis sectionka ayay aad aan buurnay bay ku lahaayeen oo hadii jeer xilliga arrimaha haweenka iyo waxyaabaha sal ayay ku yara mashquulsanay laakiin sectionka yar ayaa ka mid ah dadka naafada ay ku magacaabo dadka naafada buu ahaa xilligii uu Siilaanyo yimi wasaaraddu waa la ballaariyay labourka lagu soo diray awoodo badan bay heshay marka lafteeda waxay la kulantay naafadu inay weli section si ahaato ka soo gudub muddadii iyo waxaan u maleynayaa 18-kii markay ahayd ayaa laga dhigay department intii ay sectionka ahayd markaa siyaasadii la sameeyay fuxun bay gashay sharaf kuma la saaray oo awooddii ay u baahnayd may helin runtii waxoogay arrintaas caqabad bay ku noqotay
قاب كان لسميت كا وسهلة يو سكشن كا أي أحد يو مركن دمبي أو أنا ولي هلين أولي هذي أيو باهنيت وحكم عقبات كل نقطة هي فلين تي سياسة ده وحكلون كتير حاجة بجتك بجتك وأوكتين إن الله سبحانه ما قالنا كل عتي دولة كوش تسوي كسا مركا أريمه هنوع أنا لقى هذا يو حير فلين تي سلقى هذا يو هرجلين تي سلقى هذا يو وحيابها لقى هذا يو بجتك إن الدولة كمشروع وحبتشذا الله كهلا سامتشروا إن ما تسياسة داسي ال implementation لغو سمايو تتكا awareness لغو قبته متشروا وحصله لكن محل عضين هيدا هم المركز قاركود وحلاقة حلو إن دويزنا هيدو واحد موديسين وحياه بدن والنوع عصاي كيرم بعريس نيا إن وحياه كلا ينك عقبات تكون نقضي وحكم ذاها مركي أي سو قال لي 2018 ما دام السياسة لغو ترى قال إيش أنتي سامع مر إن أبليت لغو سامع يا دب لغة أو اللي هم حاب يسوى بحاي أو أن كل شيء مركي هراء أو الأبليت كله لغو سامع يا واحد اللي يلا بلا باي با فلنتيزي اللي جاي سيبر دي ما نسي إيه فلنتيزي لا بلا باي تحسين واحد نقطة عقبه تذكر بدي سوى حيو أركان madama ay siyaasadda dib update u baahan tahay ama dib cusboonaysiin u baahan tahay in ka hadalkeeda la iska yara dhigo laakiin in ma yahayn shay sida weyn waxay ahayd madama aanay fulintiiba markii hore ba helin in lagu wado in fulintiyadii ay hesho marka waxna way ka qabsoomeen caqabadana wali way jiraan intaas ay ku soo koobi lahaa aad iyo aad baa mahadsantihiin wa salaam alaykum su'aasha ku xigta waxaan weydiin doonaa insha Allah raaqiya oo ka socota komishanka xuquuqda lisanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland su'aashayna waa inuu dinnaana waxa weeyaan siyaasadani marka aynu ka hadlayno guud ee loo yaqaan siyaasada naafada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maxay xuquuqaha bilaadnimo ee ilaalinaysa siyaasadani hadii la fuliyo siyaasadan marka aynu ka hadlayno horta waa siyaasadii dadka naafada ah ama dadka marginalized groups kale dhaxde kulli naafadii malaayada laftigeeda ayaa noqotay inta koor ee baahiyaha gaarka ah ha way qofkii meel wax laga yaabo inuu ka naafayahay ama gacan ka naafayahay ama laakiin aanu wada deeyahayn dhamaantii aanu haynba in siyaasadan aanu imika maanta halkan u fadhinaa in doonayna in wacyigelin noo ah inuu ka qayb qaadanana ay tahay muhiim sidii loo implementation ama fulin loogu sameyn lahaa marka inigu waxa la weydiiyey xuquuqaha yaani waxa ka hadlaysaa waa xuquuq xuquuqda dadka naafada dhamaantood waxa ka hadlaysaa waa xuquuq caqabadaha la soo sheegay oo dhan sidii looga gudbi lahaa waa xuquuqaadka ku jira siyaasada inay dadka naafada helaan meeshii ay mariyeen inay waxbarashadii helaan inay saal language helaan waa dhamaan rightski oo dhan xuquuqaadkii qofka bini'aadamka lahaa oo looran jiray fundamental rightski ama wixii looran jiray xuquuqaadka asaasiga ah ayay ka hadlaysaa oo ah qofkani sidii uu u noolaan lahaa oo dhameystiran sidii waxbarasho u heli lahaa sidii uu heli lahaa right to life noloshiisii way qofkii waxaynu ognahay in dhibaatada wax maxaa waxaynu isweydiineynaa way iyaga looga loo prioritize gareynaya ee aan waxaan ku dhahday siyaasada gaara iyo aynu ugu sameeyneyna xeerar gaara waxaynu ognahay xuquuqaadka ay dadka aan naafada ahayn haystaan in aanu iyagu aanu isagu haysan kaabadana ugu fudud aad maanta ka soo korteen waxa laga yaabaa qofka laxaadka naafada ka ahi in aanu soo kori karin kaabadahan aynu ka soo baxayso adigu aad ka soo baxayso waxa laga yaabaa waxbarashadii qofkii dhagaha aan arag maqalka maqalkiisu dhinaa aanu sidaad wax u baranaysaa aanu baran karin marka waxa laga hadlayaa waxa weeyaan rightski iyo xuquuqaadkii uu qofka bini'aadamkii lahaa sidii uu heli lahaa waxa si gaar ah marka iyaga looga soo qaaday siyaasad gaar ah loogu sameeyay horta dhamaantiin naafadu waxa la yiraahdaa naafadii xabaalaha waa lagu biiraa imika saacadahan laga yaaba 10 mirir kadib cid ku biiri kartay inagu ma garan karno waayo waxaad arkaysaa gaari rogmaday saacada dabadood ama mirida dabadiiba imisa qof baa naafo ku noqda ama laxaadkiisa ku waayay maqalku ku waayi karaa aragu ku waayi karaa maxaan ku raahdaa wax badan laakiin bini'aadanka uma diyaarsana inay sidaa tahay waxaynu aragnaa inay tahay qof inaan adigu aanan noqon karin oo ku biiri karin laakiin hadii ay xukuumadu iyo cid aynu doonayna implementationka iyo fulinaha iyo siyaasadaha dadka waxa uu sameeyo xukuumadaha uu sameeyo xukuumadda uu sameeyo dawladda uu sameeyo hadii aynu ogsoonahay dhibaatada ay ku hayso ama inaad adiguba ku biiri karto aad u fikirayso
waxaynu qol lahayd waxaynu mar walba aynu ka fikirno oo aynu den xariis gaar ah ama iyo waajibaad gaar ah inaga saarnaado siyaasadaha iyo xeerarku dhamaantoodba waxay ka hadlaan waa xuquuqaad iyo rights waxa weeyaan xuquuqda uu qof leeyahay ayuu ma laga hadlaa xuquuqihiiba marka wax la yiraa marginalized ama vulnerable groups ka wax la yiraa in dadka ayan nugulka waxa lagu soo daraa dadka naafada nugulka dumarka lagu soo daraa waxa lagu soo daraa caruurta lagu soo daraa dhamaantood waxay ka hadlaysaa marka xuquuqad loo ay leeyeen sababta lagu soo diray waxa weeyaan nugulnimo loo eegayo waxa weeyaan dhaqaale iyo dhaqan labadaba way u nugul yihiin oo waxay noqonaysaa dhaqaale ahaan waa taa qofkii lacagta haystay in la moodayo inuu dawarsanayo in dhaqan ahaan weeyaan waliba dhaqaalihii waxay aaminsanahay inay yihiin dad aan shaqaysan karin maadaama ayna waxbarashadii ka soo dhisin oo xuquuqdiisi waxbarasho ee uu lahaa ay luntay waxa la gaarsiiyay heer uu noqdo inuu dadka ugu hooseeyo dabeytana dhammaan wuxuu rights lahaa iyo dhammaan wuxuu xuquuqad lahaaba ay meeshii ka baxeen ka qaybgalka siyaasadda ayaa ku jiraysa oo ka qaybgalka siyaasaddu waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay tahay inay ka qayb qaataan oo aan loo eegin iyada oo takoor waliba dastuurkeeni uu ku jiro weli tafsiirna aanaanu haynin laakiin aanu ku daba jirno bilahan iyo sanadahan baanu daba soconay inuu isagii sheegayo inuu jir ahaan iyo maskax ahaan uu fayow yahay ama fit yahay waxaa jira wax la yidhaahdo disability is not ability maaha naafanimadu awood la-aan maaha wax weeye marka wax dhammaan wax loo baahan yahay inaynu fahanno xuquuqaadka qofkan araga naafada kaa lixaadka naafada kaa siduu doonaba ha ahaado inaynu siino priority-gii oo uu noqdo qofka mar walba isagu leh rightiska ugu sarreeya ka qaybgalkii siyaasadda ka mid ah xuquuqda xuquuqaadka uu leeyahay waay uu siyaasadda aynu doonaynaa inuu uga qayb galo waxaa horta bulshadiibu ka mid yahay waa marka koowaad waa marka labaad ciddii mateli lahayd dadkan weeyaan oo ninka maanta wasiirka ahee naafada ahee jooga baahida gaarka a leh ee jooga wasaaraddii arrimaha bulshada iyo qoyska sida uu naafada u dareemaya ama department-ka siduu uga shaqeynaya way ka duwanaanaysaa ninka luguhiisii ama gabadha lugaheediiyo gacmaheediiyo jirkeedii dhammayska tiran way ka duwanaanaysaa marka waxa weeyaan in uu qofkani ay ka helaan meelaha ay doonayna inay gaadhaan decision makerska iyo miiska wax lagu go-aaminayo da siyaasada iyo maanta maynaan la barineen haddii ay 10% waxay doonaan 30% golayaashii sharci dejinta ay ka mid noqonayaan waayo waxay u hadlayaan xuquuqaadka ay lahaayeen waxa lahay dumarku iyaga laftigooda way ka maqan yihiin dumarki marka leeyahay marginalized groupka ama vulnerable groupka way sii kala hooseeyaan waxaa laga hadlayaa raggii iyo dumarkii iyo caruurtii bay kala yihiin nugul weeyaan baa la yidhaha laakiin markay naafo noqdaan ama baahiyo gaara yeeshaan way sii kala nugulaanayaan waxaa sii nugulaanaya ilmihii yaraa uu ka nugul yahay ninka weyne dawel jeerkiisa iga riix meeshan iga saar koodhan karaya ama sal languagekiisii faraha kugula hadli karaya ilmihii yaraa uu ka nugul yahay gabadhii iyadu sidoo kale markeeda horeba vulnerable ahaydoo iska nugleyd oo dhaqan iyo dhaqaale ahaanba u nugleyd iyada laftigeedu waxay noqonaysaa in xuquuqaadkii lahayd ay weydo oo ay sii nugul kii aynu marka hore lagu sheegayay womanka ay iyadu less than ay ka sii hooseyso dumarkii kale ee lixaadkooda qabay iyo iyaduna noqonaysaa marka waxa weeyaan boolisiyada iyo siyaasadaha markaynu ka hadlayno dhammaantood waxay ka hadlaan waa rights un xuquuqaad qof iyo waajibaad baa la yidhaahdaa rights and obligations waxa weeyaan waa xuquuqaad iyo waajibaad waxa weeyaan xuquuq buu ku hadlayaa xuquuqdaasi marka inaga hadlo un maaha imika halkan waxaan aragnaa siyaasadaheena inta badan waxay ka hadashaa rights bay ka hadlaan waxay ka hadlaan xuquuqaad bay ka hadlaan waa in la helo waa in la helo waa in la helo inta badan waxaa ka maqan waajibaadkii haddii uu ka maqnaadana dee implementationki miyuu imanaya yaa fulinaya dee markaan ku dhahdo ilaali inantan lugaheeda way xadlaaday halkaasi waa in halkaa la sameeyaa laakiin waa inuu waajibaadkii ku khasbayey iminka marka digreeto lasoo saaray ee laleeyahay inay jaranjarooyin helaan ay ku koraan meelaha ay u baahan yihiin ay ku gaari karaan waajibaadkii fulinayay
iyo institutionskii fulinaya waajibkan qaadanayay siyaasadan qaybteeda qaadan waa siyaasad uu qaybsamaysa institutionskii bay galaysaa dawladdu hoosay galaysaa diski tii diskay galaysaa arrimaha bulshada galaysaa human rights bay galaysaa meel walba way galaysaa marka cid walba waajibaadkii ay ka saarnayd hadii aanay obligationskii ama waajibaadkii aanay samayn waxay noqonaysaa waxaan marka waxba aanay ka jirin aad baad u mahadsantahay hal qodob intaan anigu gelin su'aash ku sii xigta jaamacadda Hargeysa waxay ka shaqeysaa sidii loo promote gari lahaa xuquuqaha dadka nugul oo dhan jaamacad waxay sameysay research fara badan waxa jiray research aan sameynay aniga iyo macallimiin kulliyadda statistics ka ku eegayna bal accessibility ga iyo wax barashadu saameynta isku leeyeen accessibility waxa la wax kasta oo ruuxa u sahlaya maxay sidii wax barasho ku heli lahaa marka waxa noo soo baxday in accessibility ga dalkeenu aad u hooseeyo oo aan loogu beddelin maxay dadka naafada waxa jira research kale oo ay sameeyeen macallimiin ka tirsan kulliyada jaamacadda Hargeysa especially kulliyada statistics iyo kulliyadaha kale jaamacadu oo lagu eegay waxa la yiraahdo shilalka baabuurta saameynta ay bulshada ku leeyihiin waxa la ogaaday 500 in dhimashada saameyn ku leeyihiin 510 ay keenaan baahiyo gaar ah markii neegno marka aad bay noogu farabadan yihiin marka inaynu bal researchada iyo xayabaha lamidka aan nasiib badino insha Allah dadari doona hadii la yiraahdo xuquuqdana waa wax ugu muhiimsan ee ruuxu oo de horumarku gaari karo markaynu ka hadlayno xuquuqdu isheero ayu horumar gaari kara okay time ka noo yar waan ka sii soconaynaa insha Allah gabagabeyn insha Allah ku jirnaa waxa weydiinaya macallin Cabdi Axiis bal inuu ino sheego sidee ayay siyaasadani kor ugu qaadi kartaa marka laga hadlayo maxay sidee ayay siyaasadani kor ugu qaadi kartaa nolosha dadka baahiya gaar ka qaba aan ku bilaabay horto ujeedka koowaad ee siyaasadani waxa weeyaan in la helo qof baahi gaar qaba oo bulshada reer Soomaaliland ka mid ah oo bulshada noloshiisa maalinlaha si fiican u qabsada xurriyad iyo cadaalad iyo sinaanna bulshada dhexdeeda ku hela ayaa loo baahan yahay wax weyn ujeedada ugu weyn ee leedahay siyaasadani waxa weeyaan waa arintaas dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku beeskareysay ama waxa uu dhaxad u ah sinaanta cadaaladda iyo waxaan ku raadaa xuquuqaha aasaasiga ah muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland dhani iyadoo aan la kala takoorin inay isku mid noqdaan marka waxa weyn horta waa in ogaano siyaasadan qaran ee dadka nugul ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxay xaqiijinaysaa in la helo muwaadiniintaas oo xuquuqdooda aasaasiga dhowran tahay bulshada lamid ah sinaan iyo cadaaladna hela markaan soo koobno ama markaan si fudud u sheegno siyaasadani waxa ay doonaysaa inay xaliso caqabadaha hortaagan dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ka mid yihiin caqabadaha dhaqaalaha waxbarashada caafimaadka sidoo kale serviceska ama serviceska helaan sidoo kale inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasiga ah ama miiska talada taalo ay maadaan marka hadii aynu si hoos u yar eegno waxa weeyaan siyaasadani mar walba waxay dadaal ugu jirtaa ama ay doonaysaa inay xaqiijiso in la xaliyo ama laga hor qaado caqabadaha taagan haday noqoto xagga dhaqaalaha siyaasadani waxa ay doonaysaa ama waxay xuqa saarisaa in Allahumma salli ala Muhammad shaqaaleysiinta shaqo abuurka iyo fursadaha maaliyadeed ee bulshada ka dhex jira si isku mid ah ay u helaan bulshada kalena ay kala mid noqdaan waxa ay ku dadaalaysaa inay waxbarasho helaan ay kala mid noqdaan qaybaha kale ee bulshada oo waxbarasho tayo leh helaan sidoo kale caafimaadkooda oo inta badan waxa la yiraahdaa dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxay u nugul yihiin xanuunada marka ma la helaan adeegyo caafimaad oo hufan marka waxa inta badan ku dadaalaysaa ama siyaasadani ay dhiirigelinaysaa in caafimaadkooda aad loogu dhug yeesho oo il gaar ah lagu eego adeega caafimaad oo hufan oo noloshooda si guud wax uga bedelay inay heli karaan siyaasadani waxa ay mar walba hoosta ka xariiqaysaa baahida weyn ee loo qabo inay dadkan helaan accessibility u helaan ama goobaha shaqo noqoto ama goobaha ganacsi noqoto ama meel kale noqoto inay si fudud u geli karaan u heli karaan u access gareyn karaan sidoo kale siyaasadani waxay hoosta ka xariiqaysaa ama ay ku aad ugu tiqtiiqsanaysaa waxa weeyaan dadka nuguli micnaheedu ma aha ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba micnaheedu ma aha in aanay waxba qaban karin in aanay talo keenin karin in aanay nolosha aanay xog soo kordhin karin in aanay miisaska talada dalku taalo ama ha noqoto heer degmo ama ha noqoto heer gobol ama ha noqoto heer qaran in aanay talada xog yeelan karin marka waxa weeyaan siyaasadani waxay dabada ka riixaysaa ama ay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa
إن دتك نافذة أما دتك باهية قارك هقبا الله أي سياسة دك من نقدام أو من from the bottom حكوا هو سيسو هير دقمة إلا هالك هير قرن إن قيب كان نقدام أو حوي أن تلاقي يو تسالين تي يو سياسة دي جودة قرن كي يو تي تقارب أي مقرن سا قيب كان نقدام and وحوي أن سياسة دمر خصاو يرجع توه حد أركي سا إن أنا إلوين برشدة een amal xubeen qayb dumar ka iyo caruurta oo si gaar ah aad moodeynay magaran sa xoog boo saartay oo waxa weeyaan gabadha iyo caruurtu waa hawa hakamayn noqdan aqabadii guud ba hakamayn noqdan bulshada qaybeed kale ee naafada laakiin nuglaansha u dheeriyaga waxa weeyaan gabadhii nuglaansha u dheer marka horeba dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan ba caruurtiina waxa weeyaan nuglaansha u dheer marka il gaareen lagu eego oo magaran sa aqabada hortaagan laga hor qaado oo fursado badan la siiyo oo chaansiyo badan magaranaysa ay heli karaan ayaa marar badan een ay ku arkaysaa siyaasadda inay aad iyo aad u burinayso een gunta iyo gunaanadka siyaasadani si guud waxay ilaalinaysaa xuquuqaha aasaasiga ah ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland u siiyay muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka ama international conventions ka waxyaabaha ka soo baxay qodobada xuquuqaha insaanka adduunka waxyaabaha la isku raacay een waayigelin in la siiyo dadka oo aan dadku waxaad moodaan in marar badan ay aaminsan yihiin disability inuu yahay inability inuu yahay een inaanan qofka waxba qaban karin markaa dadkii waayigelin lagu siiyo wax ween dadkii wax qaban karaan marka wax ween sinaanta xuquuqaha aasaasiga loo dhowro iyo cadaalad iyo fursadaha bulshada dhexyaala qayb kasto qaybaha bulshada kamid ah fursadaha dhexyaala inay heli karaan si fudud u heli karaan ayaa wax ween ujeedka ugu weyn ee siyaasadda ay marka wax ween hadii inta la helo dhamaan qaybaha bulshada si xubayaan nugul ama naafada noloshoodii qadii noqoto dhaqaalaha waxbarashada siyaasadda waxaasoo dhan wax weyn bay ka bedelaysaa korna uu soo qaadaysaa biidnillaahi tacaala ana wax rajaynaynaa inay inshaalla tacaala for the coming years inuu aragno iyadoo wax weyn iska bedeleen ama wax weyn korkac ama improvement weyno xaggaas aan aragno waanad mahadsantihiin dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu okay aad buu maasan yahay Sadaad Cabdi Casiis su'aashu dambeysa ayaan insha Allah gudageli doonaa waqtiga kulaynahaya faahfaahina kulay dheerada waa la bixin lahaa marka su'aashaasi u dambeysa waxaan doonaynaa inaynu bal midba ka siino less than 1 minute ama 30 second madama oo waqtigu inahayo waxayna su'aashaas waxa weeyaan sidee ayaa ugu fiican ee loo filin karaa siyaasadda dadka naafada ah si loo yareeyo caqabadaha sarana loogu qaado wax la yiraahdo capacity iyo awoodda dadka naafada wax ku bilaabaya markaas akriye time ku yarihay 30 second insha Allah Abu Mahay Yasin Ahmed siyaasadda si loo fuliyo waxa loo baahan yahay horta marka koowaad inuu gacmaha isqabsano oo shacabka dowladda ka wada shaqeyno sidoo kale haystaa si loo fuliyo waxa u baahan tahay wasaaradaha adeegga bixiya iyo golaha wasiiradu inay awood badan geliyaan waay siyaasadda wax fulinaysa wasaaradda arrimaha bulshada disability bill-ka gacanta ku haynana oo golaha wasiiradu hor yaala isaga wax fulinaya golaha baarlamaanka waxa loo kulanay guddiga arrimaha bulshada meel fiican oo maraya insha Allah sidoo kale waxaan ku soo baraarujin lahaa doorashin gelina doorashada la geliyay dadka disability-ga ay si u codayn lahaayeen doorashada ruur ka shaqeynay imika tirada laba jir baa loo kulanay komishanka doorashooyinka qaranka waxaan kula hadlay maalinta electionka goobaha bonus station iskiin la dhigo ram si dadka disability iyo wheelchair-kooda wata ay gudan karaan sidoo kale qofka arga naafada ka ah inuu heli karo qof support person ah oo xisbigu u codeynay gacanta u saara salaam uu ku codeynay gacanta u saara oo loo toobaro isugu salaahan ku kalsoon yahay sidoo kale dadka muxuu ahay maqalka naafada kaana in la heli karo isaan la wajiyo tarbiyad u turjuma marka aanu ku hadlayno magacaaga isma fulinta dalada naafada magaca boorka dalada iyo gudoomiyaha dalada magciisa ku hadlaya waxa rajo weynahay sanadada soo socda in dadka disability ay la xuquuq noqdaan wadamada horumaray sida wadamada imika East Africa marka la tago dadka naafada ay si u nolyiin adyaabiso yaani horumar fiican haystaan taasan ka dadaal doonaa maasintii waxaan su'aasha mar labaad weydiinay Ustaad Cabdi Casiis sidaba ugu haboon in loo fulin karo siyaasadani بسم الله الرحمن الرحيم سؤالها سواء وين سيدبا أو كوها بون إلو فلين كلاس يا صدق إن كل مركل اللي هي فلين مركل جها الله يو وعيوبا هانت هاي إن غيبها كل دوين أي فشوس سياسة داس يا خصيصو إن أي دلال حوج لجليان كنا وضع شقيان سي هو رجل هاي سياسة داسي أنا وحن قباهرته إن وعي جلين وين للسماء يو وبرشة تمند سومالان غيبه ذكر كل دوين رمبا
وعيقلين السيو أو لغو براروشيو حير محوها سياسة يا نافع يا تذكر محوها نافع دي بحي عقبضها هيستا سيدو خلي هيا لها دولة قيبها الستوشنس قيبها كل دولة دولة ده هيا لها ماذا حبنان ورد رايد كا يجنا عصتها ضوا إنك قيب قاتان سيدي لو فلها وح قالنا وحوي فلين قالنا وحوي حلو بهاي سيدي لو فلين لها أنا إن تعقبضها لقى هرقة ده وحنا سياسة الواحد دولة كريه حساب الشيء جسا إن تذكر نافضة عام تذكر بعيا قار كعقبة عقبضها هوري الله لقى قاضو مركها وحوي إن جنا عصتها ورد رايد كا هاي لها دولة جا يقيبها كل دولة برشدوا بقى أي مر قراتو سود تيستان سيدتك باهيا قار كعقبة عقبضها هرت عن ماشاء الله قصار لها لونا يرين لها والماتتين أوكي أدب مسيا هذا عبد العزيز وأن عبد الرحمن ربيح ويدين لها إن شاء الله إنه نصك هو مدام ويلي بقول كيف بقول مهير جن السياسة دني ونبه هني السياسة دني هير كشو وي عبد الله يبدأ إن سيدوا سيدوا وحبون أدي قو أكسو كوبي less than 10 minutes بسم الله الرحمن الرحيم وتكلي وي رب وحي أبا هني وقت اللي رأوا الله يجاه لسه دين لوفلون كلا سياسة دي وقت اللي سينه واس 60 دقيقة 60 سكين بلو كده 60 سكين هتاع يسوي أكتاعه هل كان يسلي هاي إمي ك سؤال شلي ودي وجه جواب وأنا وق صوقة تا إن أنتي نايم كنا مغيسان نلاقى على تان فلنت السياسة تسوي حكوا قتال قطب كلامان سمي له نوع ويان قط S N D F مالتي سك شكل سك نوع على كلام ديارنا يسوع إن مركو هلا أرضي ذا سياسة اللفتي ذا بيدا B D F الله ترى يجي اللفتي وقعدنا واحد كهذا يسوع تانا وان سوتشي دي له عاديات بابا سنتين فلينو بين كهلنا وحويان سيدلو سيدبا implementation لو سمينيا عدة هذا قعنتك هو هيساو وسارد شغلينتي يا رمي بلشة عدة واجبات كده صارنتين هو وسارد يدا تهاينا يمحن كل هذا كوميت ملتي ما دو لقو فلينايو أوكي قيود هريتها سنقول ما تي قيود هذا من شاء الله سؤالي بنقولي دنا ويرسوكو بدنا مقع عيوني قصفا أبي بكر كم عدد أرجسان كبه هيساو شاويك 2023 سيدو كله waxaan kamid ahaa dadkii imika sign language-ka ku guuleysay dufcada imika ee barta ee nasiibka u yeeshay ee saas ay tahay horta dadka ee maqalkoodu xadidan yahay waa dadka horta ugu saameynta badan leh soo kale bulshadeena ugu badan waan jecelahay in badan garab istaago aan baa wax badan la qabto sidoo kale waan jeclaa ee session-kan inuu intan ka balaado waqtigu uu kooban yahay sidoo kale dhalinyarta wixii qadhax quuxay xitaa idinka aan idinku soo celin lahayeen aad uu kooban tahay haddaba hadaan soo noqdo su'aasha inagu awoodsiinta amba empowerment-ka waxa la yiraahdo laga yaaba inaynu deeqalad fahanay kala reer galbeed baa ino soo maanguuriyay laakiin awoodsiintu murub waxa ka timaada waa biiska taasoo ah in marka hore dadkan baahiyaha gaar ka qaba horta yaa la isticmaali naafo adiga naafo ma dhama yaa la isticmaali dadkan naafo ma aha laga yaaba adiga inay ka nasi badiina wax badan aad uga aqoonayaa qaanaan awoodsiintaas waxa jirta dadkani baahiyo kala gaar ah ay qabaan oo dhanki diinta waxbarashadii imkanagu waxaan ka hadlinaa siyaasad iyo shaqo aan ka hadlinaa dadkani si ay u heli lahaayeen laakiin dad waxa jira aan aqoontoodi iyo diintoodu aan dhisneyn aan garanayn ba salaada sa loo jikado saasay tahay imika ee agaasi Cabdullaahi wuxuu ka dhawaajiyay oo in wado ognahay Hargeysa Deaf Club oo xawi aasaastay oo soo yaan isku yimaadaan iyaga ayaa soo urursaday meesha way isku yimaadaan taasay tahay waa looga faa'iideysan karaa meesha ay isku yimaadaan in fursada looga faa'iideeyo maadaama ay isku soo urursadeen in wacyigoogi diintoodi aqoontooda lagu dhisi karo oo platform loo sameyn karo marka taaliftirkeeda aqoontooda iyo sidoo wax loogu turjumi lahaa waayo imika mas'uuliyad kaliya maaha dadkoogi iyo waalidkii dhalay saaran haddii ay diin iyo aqoon noqoto dhamaantood qaran ahaan waa mas'uuliyadina wada taala in aan dadka u gudbino marka taaliftirkeeda aqoontooda maxay idin ka meel yaala hadii SNDF tahay iyo hadii ay wasaaradii ay tahay ba od maasintiin magacaygu maxamed abdullahi waxa ka socda fakultiga social work ee suuashida waxa weydiinay ana soo koobaya agaasmi abdullahi ee suuashu waxa oransa agaasmi sidee u bedeli karna waaqa xaqiiqada yaal bulshadeena ee saameynta taban ku leh dadka dhibban deemxeeto la caqabadaha kala duwan qabay baahiyaha gaarka wa maanta de qoys ahaan qoyskiyo kale
wasaaradii iyo kale de caayil waxbarashadii iyo kale dadkaas wax kala kulmay caqabado badan iyo dhibaatooyin badan marka sidee u bedeli karnaa waaqaca xaqiiqiga ee bulshada loo dhaqanto dadka kale salaam ama hadda waxa jira dhal lagu dhalilo ama lagu caayo iyo waxa kale oo badan dadkaas tirsadaan marka aad u mahadsantiin waxa ka dhashayn naafada qaar waxa jira naafa laakiin wax laga qaban karo maxaa inii qorsheysan dadka wax laga qaban karo oo aan haysan dalka dibadda waa dhigtoorinta dalka dibadda wax laga qaban karo maxaa qorshaha aniga ah in laga qabto laga caawiyo oo imiga waxa jiray sheekh buug soo qoro maxamed haldoolar sheekhaas wuxuu lahaa buugga waxaan u iibiyey darteed waxa weeyaan isugu caawiyo marka dad waxa jira iyo wax laga qaban karo aan lacag haysan marka maxaa qorshaha aniga ah السلام عليكم دمانتي مقعيق وتشويري بشير وحن كسو على كلية الشرعية ما دام أن شرعي أردد أدكت هذا وقت حاضر كانوا نهاية سؤال شيء دو حد هادين على شرعي خصيصا إن متشلاني مكا قفك مقل كدين عمقل كوا كلاي نافذة كأ هذه قفك أسوسكو ضيا كلاي ندعوت قد بستو أم باو تجا حرمة بولس كوا كلو بيو قرتو كلاي إن أما سد محكمة دو كلا ده تي قفك كالي هو كلاي أم بقرصور كوا كلاي من متشلان حيرلالين أم با كاليال أم با هذه تحرمة بولس ك dadlo toobaray inay qofka sidoo daacwadiisa u dhiiban lahaay ka caawiyaan amba in qoraalka qofkaasi gubinayo samaxa ka dhul yaalay taa lagu talagalay aad wad maadsantiin filay magacaagayna sheegana yaa laga baxnaa dadkii oday gaboobay oo iska keka wala iska kay garanayaa horta aad baan idin salaamayaa marka horeysa dadka halkan isugu yimid wasaaradana si gaar ah u salaamayaa runtii wasaaradu inay wax fiican qabatay oo wax fiican inoo soo jeedisay soo kay laakiin dadina aba ka dhaliilaya anigu iyo de een kulli aqoon baan u leeyahay maxaan ku dhahdaa in naafada iyo arrimaha iyo arrimaha dawladda intaba een xagga shaqaalinta hadaan ka hadlo waxaan filayaa wasaaradu inaan wali qof ka hayn baan u maleynayaa aanu marka naafada timaad iyo wasaaradana naafada u doodaya halkaas ay idinku taagaysaan oo dawladdu ba taagantahay sababtan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan de anigii ba iyagii u taagan qof kale halkan u taagan inaan u jirimaan u maleynayaa laakiin aanu waan u hadli karaa marka runtii aad baan ugu dhalilayaa xukuumadda xagga shaqaalaysiinta anigu waxaan ahaa gudoomiyaha hay'adda gudoomiyaha kuxigeenka hay'adda shaqaalaha muddo 4 sano ah hortay intii aan shaqaalaysiiyay ee naafa ahayd lama shaqaalaysiin dabaleena lama shaqaalaysiin waxa dhacday wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda qaarkood dadkii aan shaqaalaysiiyay qayb ka mid ah inay soo celiyeen oo diireen waxaan u maleynayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay qayb ka ahayd bal ma leeyahay wasaaradaha waxaan sameyn jiray wasaaradda maaliyadda kabid uga doon jiray markii shaqaalaha laygu isaga ka hortaagay ilaahdaan wasaaradu ma hayno edeey siyaasad ahaan ay ku qaybsadaan naafada iyaga cidina uma maqna ceelna uma qodna idinku shaqaalaha dawladeed baa tiin shaqaalaha dawladeed markaa tiin inaan naafada ka yaraadsan arrimaheedana waxoogay kulli halkaa dee ya farbaa yar godan oon isyar fahmaynaaye aan kaftanne een maxaa ku dhacday marka su'aashaydu waxa weeyaan een siyaasada la gudbiyay ee loo gudbiyay baarlamaanka fulinto aan saxisay ma ku jiraan inay ka madax banaanaato wasaaradda arrimaha qoyska ama wasaaradaha dawladda een waxa kale oo halkaa kaga daraya een intii aan joogay xafiiska ama intii aan ka tagayba een waxyaabahan dadkii naafada u qabtay waxa kamid ahayd in CSI-da oo kale saddex qof bay hayma filayeen laga shaqaaleysto in la siiyo maxaa ku dhahray oo free state ya sanad kasta markay jaamacadu qaadanayso arday inay laba iyo saddex guulad xilligu joogay ayay ahayd oo ku heshiinay deyn qolada naafada daba socotay in kala warmahayo marka wasaaradana runtii waxaan leeyahay war wax badan dee xagga u soo jeesto dee dhaqdhaqaaq iyo xarakaadka badiya ishina way ku soo jeeda madaxweynaha xaggiisana waanu eegaynaa waxaan qabaa nin naafa un baa bulshada u doodi karo waxna u qaban karee inuu qof dee naafa u magacaabo maxaan ku dhahdaa naafada horena waanu uga filaynay haddana waanu ka filaynaa maanta hadduu isagu ku guuleystay hadday ciddii ku guuleystaba waa ka filaynaa inay maxaan ku dhahday dee isagu shaqaalaysiinta horta marka horeysa uu bilaabo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana waxaan leenahay waa roolkiina ciyaara oo maadaama naafadii matalaysaan sidaa u shaqaalaysiin lahaydeen falugeed qabta waxaan filayaa inaan la samayn xog ku saabsan dadka naafada ah ee aqoonta leh ee dadka jooga waxaa jira dad dhakhaatiira waxaa jira dad professora waxaa jira dad badan baa jira
oo ama harkaysa jooga ama boorama jooga ama burcad jooga ama ceergaaba jooga ama sool jooga ama meesha doona jooga Soomaaliland kamida dadka in la soo uriyo xuqtooda loo ogaado oo laga faa'iideysto anigu dawlad ahaan mala xiligan looma jeedaan mala nayaa degley wala iska mashquulsan yahay oo siyaasiyintu waa een jaanta rogan bay ku jiraan kulli xilli baa la gaari doonaa dadka aqoonta leh loo baahday warbaliidu ku soo ururiyay wasaarad ahaan oo bal dadka xuqtooda haysta aad baan idin salaamayaa salaam aleykum raxmaan een kulli waqtigu aad inoogu kooban sheelaha weyn israacinayna wixii caafimaad iyo waxbarasho la xidhiidha marka een kulli ardayda uguma jawaabi karno si guud oo kooban inoogu jawaabayna maadaama oo time kiisa raadin hayo ee sagriya ayaa ku soo dhawayay marka hore qaybtiisa een cabdaan oo ku soo labadaasa insha Allah ka kala jawaabi doono okay su'aashu kuwaad ahayd dadka naafada maxaad ka qabatay shaqaalaysiintooda een anoo ka dalada naafahan waxaan ka didaan labadii sano u dambeysay marka sanadkan uu ku laga reebo inaan sayidda shaqaalaha ugu gudbino dad in la shaqaalaysiiyo dadka baahiya gaarka qaba een marka laga reebo sanadkan labadii sano ugu dambeeyay min 2003 qof iyo 2003 qof ayaa baarka dawladda soo galay sidoo kale shirweyni shaqaabuurka oo wasaaradda arrimaha bulshada qabatay waxaanu sameeyay dadka baahiya gaarka qaba inaan naanay shaqaalaysiintoodii sidee qayb uga yihiin marka gud muxuu ahaay ururada kala duwan ee shaqaalaha rayid ku leeyihiin way shaqaalaha rayid kamin force grain karno oo inagu waxaan ogsoonahay dad tradekeena ama ganacsigeennu arda lagu way fahmi karaanay inuu yacni yahay dad ganacsi xor ah laakiin waxaan kaga doonay oonu wax noqonaysa yacni inaan barino oo tusaale ahaan ixsaan iyo waan la galno waxaan ka dadaalay inaan naano maxay dadka baahiya gaarka qaba shaqaalaysiintu kor u qaadno shirkado badan waa la kulanay laakiin weli implementationkii iyo fulintii ayaa wax ka dhimayeen taan waxaan ku dadaalaynaa su'aashanka educationka ee waxbarashada waxaan ogsoonahay intaas oo ardayba uga baxay faquuq taa waxaan ku dadaalnay macallimiinta in la tababaro wasaaradda waxbarashada shalay u dambeysay waxaan idhi iskuulka faarax oo maanta telefishinka qarkood keedi kartaan waxaan ka furnay intaas oo arday oo maqalka naafaka oo ardayda la dhiganaya laakiin waxaan macallinkii maadaama uu san laawad ka fahamsanayn waxa loo baahan yahay macallin fiisikis ka fahamsan ama kimiyaagi soo kimistrigi fahamsan oo aadna fahmi karo tusaale ahaan san laawadki taana kulliyadda tobarka macallimiinta lagu xareyn doonaa isla waxbarashada kan hadalnay marka waxaan ka dadaalnaa insha Allah public iyo private ba in shaqaalaha muxuu ahaay dadka baayaa gaarka qabay soo geliyo sidoo kalena macallimiinta la tababaro inta curriculumka dhiganayaana curriculumiga uu sahli kara intaasoo ardayba ay jiro maqalka naafaka imtixaanka dawladda sanad kasta way dhacaan waxaan kaga daalay wasaaradda waxbarashada bal in iyaga koota gaara loogu saxo wala wasaaradda tiri wax laga yaabaa dadka ardayga naafada ah boqolkiiba ka toban loogu saxo ardayga naafayn bay ku qoriyay naafaanay taana waxaan idin muxuu maqalkaana ka maqalkayga xadid ku qoriyay taana waxa wasaaraddu inay qorshe ka diyaariso si ardayasi imtixaanka markay galaan ay ugu filigroobin oo special consideration gaar loo sameeyo taro ka dhalan muddo xil ka joogna insha Allah ugu horeyn waxa ka hadashay sidee loo bedeli kara waxa ka hadashay shaqaalaysiintii shaqaalaysiintii sakariya ka jawaabay iyo waxbarashadii sidee loo bedeli kara dadku sidee u fikirayaan dadka naafada sidee u arkaan iyada waxay u baahan tahay wacyigelin iyo aqoonta dadka kor loo qaado dadku sidee u fikirayaan hadii wax laga bedelo wax badan baa iska bedelaya su'aasha ay keentay inanta dadka awoodsiinta ay ka hadlaysay safa awoodsiintu waxaynu ka hadlaynaa waa awoodsiin mobility device kola qaybiya baa kamida accessibility wax laga qabtaa baa kamida educationka kor loo qaadaa baa kamida caruurta naafada ah in la hala in loo helo manhajkoodii gaarka ah baa kamida waxyaabahaas oo dhan kamida waanay bilaabmay laakiin waxaad moodayna yara gaabisatay insha Allah way gaadhin halka loo baahan yahay aan u soo gudba su'aashii laba su'aalood oo ugu dambeeyey oo inantii kulliyadda sharciga ka hadlaysay qofka naafada ay ma heli kara qareeno bilaa lacaga su'aasha way taan u dhaafo walaashay ta maxamed maxamed horta raayigii soo sal weynaya maasha Allah waa nin naafa waa waa nin wax isbaray xilliga uu gudoomiye ku-xigeenka ahaa wasaaradda hay'adda shaqaalaha dawladda anaga waxaan ka mid ahaa arrimaha wasaaradda ka mid ahaa runtii qof isu xisbaray aad u dadaalay buu ahaa su'aasha ah madax banaani ma helayaan xafiiska naafada oo kale ayaa ku jirtay dee maxamed axmed ciise ka mid buu ahaa dadkii sharciga wax ka ogaa xeerka naafada ee iminka golaha wasiirada yaalla waxaa ka mid a in la madaxweynuhu aasaaso xafiiska guud waxaanu jiraa commissionka guud ee naafada oo ka madax banaanaanaya wasaaradda haddaanu xil jacayl lahayo dee kaa waan hoostaan u dhigi lahayno waxaa noo leh naafada nagu hoos jirto marka waa diyaar insha Allah inta xeerkaasi soo baxayo ayaynu sugaynaa laakiin dee xeerkiiaba nagu yar xeerkuma nagu rafsee
annaga wax la xijeelo naga hayeen oo xisiyaha haysana ma jirto waan soo dhaweeyna aad iyo aad ma sanaxdo in arinta sharciiga ma heli kara qofka nuguli ama aynu leenahay dadka baahiya gaarka ah leh ma helaan ma jira hal qareen imika narkay inanba seniorka inay tahay baan u maleynaya ay saalnaan wejiga taqaana oo iyada in badan waliba ku dhiri galiya aanu sida u noqon doonto ma garanayaan ku dhiri galiya inay noqoto in lawyer hadhow tola si ay dad badan u caawiso laakiin ma helaan waxaana kuluma xuquuqad dhan oo ay leeyihiin waayo waxa kamid yihiin bulshadii inta dambiyada galeysay kamid yihiin inta xuquuq doonanaysay kamid ama dhulba laga qaadi kara ma helaan hal lawyer oo afkaranaya ma joogo qofka dhagaala ma jirto kaabadihi xitaa uu ka kori lahaa dhibaatay ku tahay inuu yimaado meesha dhageysiga dacwada lagu dhageysto waa intay leegtay waad aragteen dadka naafada sideebay suurtagal u tahay aad baad u mahadsantahay.